wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta waxay shaacisay 53 kiis oo xanuunka neef-beelka ee coronavirus, kuwaas oo 53 qof ay laga helay ku sugan gudaha Soomaaliland. Sidaasi waxa warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey, oo ka warbixinayay warbixinta maalinlaha ee xanuunka neef-beelka ee coronavirus iyo xaaladihii u dambeeyay xanuunka. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlay waxaa daladiisa ka mid ahaa: Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. ee maanta oo bisha May ay tahay 2020-ka, waxaynu mar kale isugu nimid kulankeennii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baaritaan loo sameeyey 90 qof oo u badnaa dad laga soo qaaday sambalkooda ama dhacaanadooda laga soo qaaday gobollada 6 gobolba. Dadkaas 90-ka ah ee loo sameeyey baaritaanka waxaa ka soo dhex baxay 53 qof. Sidaa daraaddeed, tiradeennii hore waxaa ku biiray 53 qof. Marka nambarka dadka la confirm gareeyay ama la hubiyey ee xanuunka laga helay ilaa muddadii aynu hawsha bilownay waa 203 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii hore 15 qof weeyaan, iyadoo dadka bogsaday ay marayaan 19 qof, iyadoo aan filayo in tiro badan oo kale oo bogsadka ahi ay ku soo biiri doonto maalmaha soo socda haddii Alla idhaah. 53 qof ee la xaqiijiyey waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada, gaar ahaan waxa ay ku kala sugan yihiin 14 qof oo ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, 8 qof oo ku sugan magaalada Burco, 2 qof oo ku sugan magaalada Berbera, 2 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood, 1 qof oo ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Alaybaday iyo Hargeysa, oo iyadana ay 8 qof ku sugan yihiin. 53 qof sidaas ayay ugu qaybsan yihiin gobollada, iyadoo gobollada oo dhammi ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada negatif noqday. Waxaan jecelahay markaan sidaa idinla wadaagay tirooyinka xaqiiqada ah iyo halka uu marayo xanuunku, waxaynu doonaynaa inaynu wax ku qaadano tirooyinkan iyo nambarkan aynu sheegayno. Waxaan jecelahay inaan bulshada aan mar labaad iyo mar saddexaadba dib ugu celinno wacyigelintii aynu halkan uga marin jirnay hawada, oo aynu nidhaahno xanuunkii wuu jiraa, waanu socdaa, si weynna wuu fidayaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay innaguna inaynu si weyn uga hortagno. Dhanka kale, telefishinka caalamiga ee Star TV mar wax ka weydiiyey agaasimaha arrimaha la xidhiidha tabinta wararka xaaladihii u dambeeyey xanuunka neef-beelka ee coronavirus, waxa uga meel yaala dadka dhagahala, waxa uu ku jawaabay: taasi waa arrin inoo wada taala. Waxa baahda saxaafadda looga baahan yahay inay ku soo darto halkan dadkii gaadhsiin lahaa annaga wasaaradaha, waxa nooga meel yaala inaanu soo gudbino, maalin walba soo jeedino. Waxay luqado gooni ay leeyihiin dhagoolayaashu, dad gooniya ayaa dee la taxalluqaa. In dadkaasi lagu soo casuumo oo la keeno, annaguna waanu ku soo casuumaynaa, oo horena waanu ugu dirnay inay dadka qaybta matalan dhagahala oo kale loo sidii ay u gudbileen halkan inoo soo joogso, qof u gudbin kara markaynu warbixinta wadno. Idinka qudhiina saxaafad ahaan waxaa idinka meel yaalla inaad idinka laftiinu aad qayb ka qaadataan oo lagu soo casuumo kulankan aad imanaysaan, waayo waa hab loo gaadhsiiyo dadka. Waxay noqonaysaa waa sidaynu wax wada gaadhsiin lahayn. Marka anagu waanu ku casuumaynaa, idinkuna ku soo casuuma, waayo waa ummad u baahan in ay iyaguna maqlaan oo ay wax arkaan iyo wacyigelinta qaybtooda ka qaataan. Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.